waxa weeyaan isu weynta maarta anagu ceelkaan u hayno ma karto haddii aanu ceelkaan u hayno ummadda ilaahay oo meesha deganta dunbarwaaqo waxa weeyaan cabto ceelkaan waxa weeyaan cid gaara ma cabto dun dunbarwaaqa wada cabta ariga iyo geela ka fula meeshaas anigu geel ilaa 200 halaad baa maalintii cabta arigu waxa weeyaan isagu tiro male ilaa 500 waa gaaraya saasaa tahay waxa weeyaan waqti baa lagu jiraa waan u dhibirnay xagga dhaqaalaha magalasaa laga qaadayo dadka meesha geelaaon baan ka qaadnaa ariga lacag ma weydiin isagu waa iska cabbaan qofka dan yaroo kale waa waraabina xoola booyadaha laftirkooda qeyb wixii masaaji loo rabo wixii wadda lagu dhisayo qofka danyar miduu wato inta waa u dhaaminaa wixii lacagta waxa weeyaan wax ka dhamayeen qeybta ka dhamayeen ka qaadnaa wixii lacagtooda wata waa ka qaadnaa waxa weeyaan de alxamdulilah rabbilcaalamiin ilaahay baa nimcadaana siiyey rabbi baa loogu xamdiyaa maantana barwaaqadaas haysnaa ummad badanna inaan dhaannano baa waxa weeyaan annagu haysanaa hadda baktiyo biyolaan la baktiyey waa ku soconayaan biyuhu arakaatiyo kabinta arro